haddii maka aanu qalabkeena aynu maka tusaale kale aanu galnay siska baanka tareysarki mka haddaanu soo kicino siska baanka tareysarka imka haddaanu soo kicino right click aan dhahno badan aanu waxaan isticmaala kaay ku qoran tii siska baanka tareysar studenti laakiin adda ka hadaysati waa mid labadaw haddaan maka open aan dhahno waddila mkaanu isticmaali doono waxaan rabay si fideoga loo fahmay bale inaanu bal aan galno qalabkan waa qalabada هي نو سوق عزيز كباك تريسكي هي تير بقاضنا يا هي وكاي مكاي نو سوق صح حتى ما بلي مكو حد شاشة وان والله شرح لي لكن واحد يسوق هذا انت على شاشة ما شرح لي واحد تيجي قايب تير بتحرد من كمبيوتر وحاول والله شرح لي هو بقى صحيح فيو لكن تصالح ربنا سي ال اي جنوح يا اختصاص haddii makaani mana aga waxa ku qoran aku soo dhaweeyo aku soo dhaweeyo aka option iska aan tago preference iga qabto waxaan waa wada isticmaalayna laakiin fontigan yar fartina waa weyni waxaan ka dhigi doonaa haduu alla idmo 16 kilobita okay apply date iska soo baxa hadda iska soo raac inkaa seleka halka waxaad ku aragtaa inaan qalabkeedii inaan routerkeedii gudaha soo galnay haddii imka configuration ka imka ku wanaag router ki gudaha soo galay Soomaali waxaan aan la dhaqmaya maha GUI laakiin waa CLI waa kuma leen interface oo waxaan rabaa ku qoraya Soomaali ka waa CLI oo wuxuu la mid yahay CMD geeri computer keen aad ugu jir jiray CMD yana kuma barabtiga ayu la mid yahay oo ka waa xidona lagu qoraday hosti kala safta oo maha maxay maha sidii em garaas ay barnaamijyadeena kala maha sadarti waa CLI weeye hadda waxaan isweydiinaynaa saan si ay ga u isticmaalo wa in saddexdan wan casharka caadi aad loo fahmo muxuu yahay muxuu kula markaad si ay ga la dhaqmaysid saddex xaaladood baad arkaysaa si ay ga markaad la dhaqmaysid saddex xaaladood baad arkaysaa koow waxaad arkaysaa wax loo yaqaan basic mode muxuu yahay waxa loo yaqaan waa mode raisi ama xaaladda raisiga xaaladda raisiga silifan waxa loo yaqaan xaaladda raisiga baa loo yaqaan ama waxa loo yaqaan mustawaha rasmiga ah mustawa rasmi basic mode waxa loo yaqaan المستوى الرئيسي waa basic mode mustawa rasmiga hay waxa jira mustawa kale loo yaqaan discontinuity mode oo loo soo gaabiyo isagana waxa loo yaqaan waa mustawa madaxa banaan mustawa waxa jira waa mustawa qodobka fiiris waxa loo yaqaan mustawa maxay dependency mustawa farci baa loo yaqaan discontinuity mode waxa loo yaqaan waa mustawa ku tirsanaa discontinuity mode waxa loo yaqaan waa mustawa farcama waxa loo yaqaan mustawa alfarc المستوى الفرع حتى انت فهمت واحد طنبو او كونفيجريشن كاس قواد كان مجرو discontinuity mode waxa loo yaqaan ده المستوى الفرع waa mustawa ku tirsama ama mid kale oo basic ayuu ku xuleysan yahay mala socota waxa jira mustawa kale ama الله يقان دبن نتمر الله يقان المستوى المستقل مستوى مدح بنان المستوى المستقل المستوى المستقل هي هي وحن برت قلب قود ارك دونا لكن انت انه صحيح وحن لنا مكان سي ال اي ام اي او اس كا قلبدا اي كو جرا نتورك انترفيس كما كان لا دقمينو صدح متكود اما صدح مستوى لا كلمينا كو اما بيسك مود اما ديسكنتي مود اما ديميتي مود af Soomaali basic mode waxa loo yaqaan waa mustawaha asaasiga discontinuity mode mustawaha farciga dependency mode mustawaha madaxa banaan saddexdan maxay kala yihiin ba saddexda mid mid aanu imaano waxaan leenahay basic mode ka marka joogtid saddex buu si kala baxaya basic mode ku saddex buu si kala baxaya marka qalabkaaga router-kaaga soo gashid waxa ku soo bixi doonta calaamad daayir haddii aad aragto calaamad daayir oo falaadhaas aan ka baabiyo qodobka uu fiirso qodobkaas waa muhiim saaxiibkayow aan inta yar ka baabiyo horta haddii aad aragto calaamad daayir ee ka weynta qalabka router tusaale kaaga qalabka router kaliya ma iskiisho kala ka noqon kare haddii aad aragto calaamad daayir ee greater than haddii meesha ku taalo oo ku soo waxa joogta basic mode-ka gaar ahaan qaybti loo jiray user x mode-ka joogta waxaan ku haddii aad aragto calaamad daayir marka ay marayso waxa loo yaqaan maxay user x mode baa loo yaqaan mira sota laakiin marka la soo dhaafa halka haday qalabka adada calaamada aad maraysid u fiirsa calaamadaas
halka magaca kaaga muuqda waa kolba qalabkaaga magaciisa mala socota si loo bedelo wan gardona, laakiin ogsow marka calaamada ay marayso wax loo yaqaana privilege mark oo basic mark ka mid tahay. qaybta saddexaad basic mark soo kala wax loo yaqaana global configuration mark, waa marka ay halkaas kugu qoran tahay config. saddex ama aan tusaale u qabo practical kida tagay fiin waxaan mar dhaw idaarkeen inaan qalabkani aan soo kala aan jeeda Cisco Packet Tracer. marka aan gudaha u galno fiirso aan yirtu noqdo aan tii yar noqdo ta toona kana soo kali u fiirso saaxiibkay, waxaan waa laazim inaad aragtid si la yeegayna markaan ku dhufano sida loo sameeyay noo dambaysa, laakiin waxa ila socota halkaan ay fiirso akan u fiirso waa laazim halkan isa soo dhaafay. Hay halka uu ku arkay bal u fiirso saaxiibkay, halka uu fiirso waxaad aragtaa qalabkeena routerka waxaan joognaa halkiisa basic mode baan joognaa qaybtiisa, halkii laakiin qaybtiisa waxaan joognaa arma dhawida ku sheegayo ahayd he user exec mode oo waayo. waxaad aragtaa qalabkaagi routerka waxa ka dambeeya calaamada yar ba ka dambeysa dibta, waxaad joogtaa user exec mode oo ka mid ah basic mode. hameli fahanta saaxiibka yu hadaan ma kasi dhaafno dhaxna inayba bal xaaladan soo galnay waa basic mode, laakiin waxaan fiitina qaybti loo yaqaan privilege mode. maxay waxaan kala tara yar gadaal baan ku ogaan doonaa, laakiin inoo ogsano haddaan ma kasi dhaafno halka halkan ugu jirnaa fiirs waa basic mode, laakiin qaybti ahay halka soo config kuguma qorna. sida darti waxa jirta global configuration mode, waxa jirta global configuration mode. saddex dambe halkay soo skaan basic mode way soo skaan, waa xaaladii ama waa mustawiyi aasaasiga ah weeyaan saddex dambe. inta sabiyaadak saaxib kayo waxaan tagi doonaa basic mode, waxaan jira basic mode ka dambeeyay qaybti kale loo yaqaan discontinuity mode ahayd المستوى الفرعي يوم تجي دوما المستوى الفرعي أنا من مستوى الفرعي مركز جوجتيد أما ديس كان تيمور أما مستواها فرعية أه أي واحد لا ينسى أنا سدح متكود بقى صوص كلا سدح متكود بقى صوص كلا وحويا مركز لو دحين شغلنا لو جد بيسيب كه كه كونفيج نو قرني وحنا شغلنا كي هراء أو جلوبال كاي جلوبال كونفيجريشن مود أو بيسك مود أنجيم. لكن marka halkaas oo kale kaaga muuqatay config inay sii raacday kelmadda loo yaqaan if, hadday raacdo waxaad joogtaa interface configuration mode oo ka tirsan discontinuity mode. weli fahanta saaxiibkay u fiirso haddii laakiin configaaga ay halkaa ku sii qorantay sub if ay ku qorantay, waxaad joogtaa sub interface configuration mode baad joogta oo discontinuity mode ka mid ah. masle fahanta saaxiibkay haddaad config joogtay laakiin hadalka si raacay tahay RTR oo loo soo gaabiyay router, waxaa joogtaa routing protocol mode ba joogta. haddaba waxa su'aal ah qodobka fiirso, maxaa discontinuity mode loogu bixiyay mustawa ku tirsana ah? mustawa ku tirsana waxaa la leeyahay mar walba wuxuu ku tiirsan kii hore global configuration mode, mar walba halka config baa taala, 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 laakiin halka dambe is bedelisa dig config if ka dambeysa waxaad leedahay waxaa joogtaa discontinuity mode gaar ahaan qaybtiisa interface configuration mode ka joogta. haddii aad rajaynayso sub interface ku jirto waxaad leedahay waxaad sii joognaa sub interface configuration mode discontinuity mode. waxa halka lagu qorayaa maxay yahay isku wili maanu gaarin waxa iskeelu, laakiin halka aqoonsanayno ah waxa kale iskeelu. haddii aad rajaynayso config oo da configuration mode ay raacday RTR, waxaad ogaan si inaad joogtay routing protocol iski waxaan maqli jirnaa review oo SPF ku yimaado gudaha ugu jirnaa. inta saaxiibkeen miyaad tagtay waxaan tagi doonaa qaybti saddexaad oo ahayd basic mode, waana sheegnaa saddex midkood baa soo iskalayay discontinuity mode, waana saddex midkood baa soo iskalayay dependency mode kan qaban mustawaa madax banaan. mustawaa madax banaan waa laba midkood, setup mode iyo run on mode labadaba maxay kala yihiin? mustawaa madax banaan maxaa loogu tiiyay, maxaa loogu bixiyay? mustawaa madax banaan waxaa loogu bixiyay badanaa configuration ama badanaa kuwa lalama dhaqmo oo marmar bay dhibaatan ay dhacdaa. maxay ku dhacdaa haddaad aragtid qoraalkaaga kugu qoray ama statement-iga qoraalkaaga kugu qoray ee ku qorantay continue with configuration dialog question mark yes or no, waxaad ogsoonaataa ama waxay kuu soo bixi doontaa moodka, waxaad arki doontaa moodkan loo yaqaan sida mood, waxaad arki doontaa marka qalabkaaga routerka maanta uu yahay markii ugu horreysay ee la furay ee configuration isla ku sameeya. qoraalka ugu horreeya naga soo bixi doona waa qoraalka balimkaan. tusaale arag, tusaale marka hadaan yar ka baxno waxaad ka soo qaadaa saaxiibkayu qalab router aan siibsan kama soo qaada, halkaa inoo yaala kaino kaasina inta siibsan bacdi baad ka furta, waxaad tiri configuration ku samee si la eegeena niman balu fiirso qoraalka ugu horreeya oo qoraalka ma noqon doonaa oo asata morki haye
بلو فيرسو أرجيني إن عاد لو أذكر بلو فيرسو قرار كان نجس صباحي continue with configuration dialogue yes or no ما يدري كان هالك قرار كان مارتي مور كاسي وحويه ودبل لك مور كان هو قيت لو رنت لي ست أمور قرار كان صوت نو صباحي هو معي صوت نو صباحي واحد لين هاي وحويه وامريكا جوري سان كونفيرميشن وصمد الا يمكن كان سيب سنه كمان لمته كميتك صاحب جاي وحنا ما نينا مورك كلا دبدل تي مورك صوص كلا والله يقنا رومان مورك كورما اركينا رومان مورك رومان مورك وحنا اركينا مركا قلب كينا امر روتر هذا ما قلب كينا نتويكن فيس كا مركا انو كوتشي اي او اس كي مركا اوبريت سيستم كيلو يقنا اي او اس كي مركا انو كوتشي ايو نو سو صاري انت صح ميه ادك تاي بل وحنا ايج دونا بل حضرتك دونا بل في رسالك waxaan dhahnaa damar soo maqno marka command line interface-ka ee la tacaamulaysay qalabadeena ku jira network interface-ka ee router-ka wixii la mid ah saddex marxaladood kood badar ka doonta ama basic mode badar ka doonta ama discontinuity mode badar ka doonta ama dependent mode badar ka doonta hadaba saddexdoodiiba bal si practical aan u arag ka soo qaata waxaan inaga masax yes waan leeyahay inaga masax ee اللي قدها كان طول ما وانا حلين هاي حد كسو قديم كقلب بابا نسوك اني روتر كاسا نسوك اني دا قد سالو اسمعي وان قاردون لكن هكا نلاسك سد احنا مرحلة بيسيك موركي اسكنتي موركي يا دبلتي مورك ما شرحينا بلو فيرسو كوغو هرية نغو هري مانا يواي ما دوني كقلب كان فرني وكيلو يقاني هكا بالاخر قرال كيان مرد مقوات كان وحلا دي continue with configuration لايو لاغو واحد فهمي بان لايو داي قلب كي ايما كوغو هريسان configuration كسامي سيدي ادرتين waxa uu ka mid yahay dependent mode-ka waana qaybti loo jiray sad amorki tasmiyada nabaada kale marka halka maraysid laba element code baa la qoraa ama yes baa la qoraa ama no baa la qoraa goorma yes la qoraa marka configuration ka wax ka bedelaysid configuration kan defaulting ah ay qalabka ku jira marka wax ka bedelaysid ayaa la sameeyaa oo imka tan dhahna yes wadiga arriba kanu la sii gelaya management sameeyaa sameeyaa arriba noocaas laakiin maadaama aanad configuration kiisa defaultiga shirkadu ku soo sameysay hadaan waxba ka bedelin kelmadda no waa la adeegsadaa deetana waa isla soo baxda dadana sanan dhaxno nigada mar rabay inaan nimka wax ka bedelno kaayno soo kale tusaale bay nagahay sidee arrimaha default management-ka weli ma gaarin waxa aan isku taqaan laakiin waxa ka soo qaada waxa rabnaa saddexdii marxalad basic mode inaa wixii sharaxno kana waxa leeyahay maadaama uu yahay configuration sada amorkeed maadaama uu yahay oo ka tirsan dibadda timorki nooba markaa waad kaliye jawaaba iska dhaaf halkaan marayna sheega saaxiibkii baa diinaya halka waxaad ku aragtaa router ka la yaab wuxuu ku sheegay qalabka Soomaali si magaciis oo wala bedel anaga ma doobid doona insha Allah laakiin waxa ku xadno aragsa calaamada ay fiiso soo calaamada ee grid da kuma muuqdo sida darteed waxa joogtaa basic mode qaybti loona jiray qaybti loona jiray user exec mode user exec mode ka kan ku arkay ayaan joogtaa user exec mode ayan chuna ya sandaho user e waxaan joognaa user exec mode ila halka ser lagu qortay ayaan iska socono kaban u joognaa makamal ku jira yes marka kala maray enable baa la qoraa enable baa la qoraa qodobka meel ku qoraa waxaa la qoraa enable horo soo marka halka marayna waxa la wey basic mode oo waxyaali iska aasaasiga ah weeyaan deedna halka kala maray calaamadi maadaba ay taalo hash waxa la joogaa basic mode gaaran qaybti loo dhan jiray halkee ya hasa privilege mode wala mara marka halka la marayo xal qabta waxa la qabtaa show iyo wixii la mid ah marka configuration baan ku sameeynaa sala qalabkeena waxaan ka bedel waxa rabnaa wixii inaan aragno waxaan ku qalabkeena configuration baan ku sameeynaa ama waxba ka bedel wixii la hanteena daragti sad wixii u aragti waxa la adeegsadaa show ana socota oo waxa weeyaan marka halka la marayo qodob qofka marka halka la marayo laba midkood baa la qoraa ama show baa la qoraa ama waxa la qoraa config iyo wax kale la xidhi laakiin inta waxa noo saqada config baan ku qoreynaa haye halka waxaad ku aragtay in basic mode ka marayna qaaran qaybti loo jir global configuration ilaa kaas aan config bruux aan si gali doonaa imki saddex basic ka kaas inaga dhamaad waxaan tog doonaa saddexdi kale halkeeya haduu Allah idmo discontinuity mode ama al mustawiyat al fir'iyya oo kala hayaguna saddex mid oo aha interface ee waxay kala hayeen interface tani ma noo waxay interface configuration mode oo halkaas if noqonaysay iyo sub interface oo halkaas sub if noqonaysay yalka sorry aad saddexdi baan ku tusay
فلمك واحد كسو قاعدة انترفيس كا اللي انقدت بقول لي يا روتر كان سمع احنا قال لنا قد كم انقدت كيس احنا قال لنا انترفيس فاس انترنت سيرو سلا سيرو تصالح وحاول جاردن لكن ممكن يقعد تصالح هكا واحد فار كيسا سيب انترفيس كي انقدت وصي قال لي سيدا ترتاك واحد حاجة مقدت كيس روتر كونفيك اف بنقد بكره اف لما يسمع سيدا ترتاك واحد لا يضعي واحد شوقنا هالكي يا شيء وانترفيس كونفيجريشن ما نشوف انترفيس اف ذا انترفيس ما نسوي كاي انت اسمي هذاك صاحب كايو فلان كسو بحر احنا قال لي دونا بل انترفيس فاس انترنت 0 سلاش 0 دوت 2 هو معناه اذا مركي هلكا هاي قضى وفوق في الرساله عرفت انت قضى وقضى لبدا محافظ يا ودحيه لبدا محافظ يا ودحيه ولبدا ارضي لقى يونس وخدان انترفيس كونفيجريشن ماركر يسب انترفيس بل انا ايجوس بس لو بدل محاور فرق يقول الحقيقه انترفيس كونفيجريشن ماركر يسد انترفيس كونفيجريشن ماركر محاور الحقيقه سو حاول دحيه كل يا صاحبك يا فيرس وحا ودحيه وحا ويه وحا ودحيه وحا ويه هدان اسكا سبحان الله وحا ودحيه وحا يتحاي marka interface baan caad ugu jirnaa interface ayaan gudaha u galnaa ama god kamida godadka router-keenu leeyahay ayaan gudaha u galnaa laakiin markan godkii aan galay baan si kale jibino oo waxaan qornay u fiirso 0 فاسيتنا زيرو وقلت لك عادي عطيني مكان انت قول لي حنا نوصل بالحد كونفيج اي في فين نوصل بالحد لكن ما دام قلنا دوت 2 اما دوت 1 او واحد دوت سي قرا وحي كدي قلت جود كي بات سي كلا قيس او صوت لو قبينا ما حد او جيدين كلا غاري دون انا كردي تي لكن انا كواحد بارك تاع روتر كونفيج دوت سب اف هدي دايركت انت سب اف هدي دايركت كونفيج دوت سب اف وانا فهمتها ان جود لسي قيدي ميلا سقطة لكن هذا دارت config dot if أو تاسرة أه واحد فانت good يضل القيم بجود good عادي أما أنت في سيدا كم إذا قلب كان لوجيرو هي جود على لوكا هذا صح مية ذكر احنا تيجي نقيت كلام اللي هو يقال نيسد حقيبات ولا نهاية هاي هاي root protocol mode أو واحد مرك config هنا كاس RTR قرن فلا نقلنا نيجي فلان كان سكاس صباح exit كلمة exit ولا قرص صباح ما كربتين نيرو كانت كسبها كلمة الله يقال exit ee la adeegsada haye bal aan galna qaybta saxda in kadan qorno tusaale kale router rib ardayda qaar baa waxa isleey waxa maxaa loo qorqoraya rib iyo fastina sila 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 taasina ma khusaysay ma ka haysku daalin laakiin waxa rabaa inaan qotusan waxa maxay kale basic mode iyo disk tiba waxa ma qorto say mid midan ugu gaar doona waxan laakiin waxa ila socota bar waxa la fiirso router rib oo kale ma qorna waxa ka fiirso config maxaa ka dambeeya router ilaan RTR aanu baa soo gaabiyay حكمار انا باير كوسو غابيه هدي روتر ما سيده قرت والا روتر ار تي ار بفضل الله سكر ديما هدي ريت كونفي او ار تي ار كدم سام روتر وحي معلد وين ادي فهمت امك ادي انت امتحان لا قاد سو او لو غداه مود كيبا لا جوغا هدي قضب كان ميل كو قرو وار امتحان كو جيري كرسا صاحبك هدي انت لو غديبا لو غداه مود كيبا لا جوغا اما مستوي با لا جوغا وين اترا هورت سؤال هل كان كونفيج جوغو المعنى waan ka soo dhamaadayba maxay config haday waxba raaceen qodobka meel qadada tiro config haday wax ka dambeeyay waa inaad garato tirada horta basic mode waan ka soo dhamaanay waxaan maraynaa qaybti kale loo dhan jiray discontinuity mode ama loo yaqaan al-mustaqbal farqi hadaba maxaa ka dambeeya router baa ka dambeeya config subax leeyma ka xumaraynaa router routing protocol kiska maan maraynaa hadada erti sub if no way tirada maadaama oo basic mode waxa uu ka soo gudbinay sadarta waxaan maraynaa sub interface configuration waxaan maraynaa macalada halkan imi ka qayso in lagu qorno routing protocol mode routing protocol mode soo waxa uu noqonayaa router configuration mode waxaan maraynaa waxaan iman doonaa labada qaybood ee dambe loo yaqaan continue with configuration dialog taa waan aragnay roman mode ka waxaan arki doonaa fiidiyowga noo soo socda ayaan insha Allah ku arki doonaa practical iyo fiidiyow kale noo soo socda coding degmin roman mode ka goorma la arkay baan ku dhahay horta waa dependency mode ku kamid yahay waana marka qalabkeena aan isticmaalayno ee configuration sidaan ku sameeyay marka aan ku jirin operating system kiba la arkaa xaaladda ROM inta aan ku soo koobayay fiidiyowgan waxaan ku dari doonaa ee daaqadan ama sida loo isticmaalayo sida loo isticmaalayo waxa weeyaan u fiirso waxaan rabaa inaan yar sharaxlay inta baasha halka waxa kaaga muuqda ee aan dhaho fuse soon in halkaa u fiirso halkaa waxa kaaga muuqda calaamada ayar waxa sheegaysa router iskii sheegaysa calaamada ayar router iskii sheegaysa calaamada kale waxa sheegaysa switch iskii sheegaysa bal socota
calaamadan kale waxay kuu sheegaysaa mar walba haddaad rabtiin aad qalabka ogaato wuxuu yahay sogon right kili ku dhufo deetana magaysan kaa kaaga soo bixi waa switches kiwan joogna kaa ku dhufo waxaan joogna wireless devices kan ku dhufo kan kala ku dhufo connection iska xarkii ku akaasi yaalla kan kala bal ku dhufo waxa ku yaala ed devices ki qalabyadi hadday noqdaan ip phone ki iyo ip tv ki iyo wireless tablet ki smart devices ki wixii oo dhan baa kan ku yaala mela socota haddii aad rabtid allahumma salli ala muhammad wan emulation haddaad rabtid oo kale halkaas aad ku dhufanaysaa oo wan emulation ku muxuu yahay waxaana hore uga soo dhigana oo ahay wan connection ki weeye haddii la adeegsanayo dcl iyo haddii cable mode waxaad adeegsanay waxa ahayna dambeeya lama qusaya laakiin si daaqada loo adeegsanaya tusaale waxaan rabnaa routeriski inaan router halkan oo kale aan soo gelino waxaan rabnaa inaan router oo kale aan soo gelino okay horta router oo kale aan rabin inaan soo gelino halkaasaan ku dhufanayna halkaa marka calaamada dib saarto waxaa kaa ku qormi doona router baa ku qormi doona halkaa detnaka waxaa kaaga muuqda routero oo routerada waad aragtaa nambaraan kala duwan baa kala qoran mid waxa ku qoran 1824 waa casharkan hebe maalin hore ka warramay inaan kulahaa march waladi weya router march walad 1824 tan dad aragtay waxay ka dhigantay waxa lagu adeegsan karaya halkii loo odhan jiray ax modalist weya kan kalena waxaa ku qoran router modelkiisu yahay 1924 isagana waxa lagu adeegsadaa maxay hadduu alla idmo ax model ax ax ski weya ax router ski weya marka router isay soo kala duwayay goorma la kala adeegsanaa noo kala dambeysay laakiin nidaamka loo adeegsanayo waa saa soo kale waxaan rabnaa tusaale router kalka inoo yaala iyo router kalka inoo kale inoo yaala inaan soo xidhnoo kale xaas ku xidhina hayno dambeysay laakiin tusaale aan soo kale adeegsan soo xadiman salka xarkaanta diman doonta maadaama labadan qalab ay isku mid yihiin waxaan adeegsan doonaa xadhiga rati magaciisa inaad ogaatid yar gacanta dul saar magaciisa halka hoose kaaga soo bixi doona tusaale xadhigaasan dul saarayna qoraalkaaga inooga soo baxaya kaasi waxa weeyaan waa cover cross weeya kan kale waa maxay waa straight key kan kalena waa maxay waa cross ofadii weeyaan barimka maadalada qalab isku mid yihiin cross ofan adeegsan doonaa waanaga right click waad saga kusoo dhufan marka calaamada ayla dul saaranto ayaad saga right click waad kudhufan doonta qalab itina labada godba midkood godad baa kusoo bixi doona godadkii ayaa waxaad ku dhufan doontaa midkood gegetna 0/0 deetana waa soo jiidi doontaa isagana god ka mid ayaad gelin doontaa mala socotaa nidaamka noocaasaa loo adeegsanaya xarkaanta kan maxaa la yidhahdaa serial d c g weeyaan kanna waa serial b t g maxay ku kala duwan yihiin waxa weeye haddaan yar tusaale sheegno kale serial d c gu waxa uu go'aamiyaa waxa loo yaqaana clock rate clock rate wuxuu yahay practical baan ku arki doonaa laakiin inta xadhigan octal baa loo yaqaana xadhigaa kale waxa loo yaqaana waa phone-kii adigu saasa loo adeegsanaya waxaad rabtaa tusaale oo kale inaad qoraal oo kale kan ku dhex qortid waxaad ku dhufan doontaa calaamad daaira note-ka ayaad ku dhufan doontaa place note ay ku qoran tahay deetana baasha yar baa kusoo ra wixii doontaa baa kusoo ra ku qori karaysaa soomaali network glass room waa machad wixii intaa lamid aad ku qori karaysa waxaad rabtaa inaad qalab oo kale aad iska saarta dhiigigelaysid calaamad daayar baad ku dhufan doontaa ee ka sasha deetana qalabka aad doontaa dulimaa saxdeeda kanna iga saar xadhigaan iga go saasaad adeegsan doonta markaad isleedahay tusaale oo kale qodob foofir ardayda badana waa intaasa yargeli waayo tusaale waxaad calaamadii baad soo qaadatay deetana qalab baad jartay waxaad istiri qodobkaa fiiriso waxaad istiri calaamadaan weli kaamay hadhina si maarat waxaad bisyadii horeyna ku noqoto waxaad taaban doontaa calaamada loo yaqaana isk ee computerkaaga ku taala keyboardkiisa esk marka taa tiraa calaamadeedii hore ku noqonaysa mar kalean ku celiyo haddaad imika qalabkaasi kale sira dhiigaray weli calaamada ay kula socotaa si maarata wax kale mata taaban karaysa haddaad siraa ka noqon calaamada iski ee laydhaa waa inaad taabata markaasay kaa goy doonta waxaad is leedahay shayb oo kala samey tan oo kale shaybka lagu sameeya waxa kaa yar baa taaban doonta qodobkaa fiirso tusaale kale kaasa siri shayb oo kale ku samey calaamadaa ka hooseysa seerjiga ayaad ku dhufan doonta deetina shaybkaa doontidaa kan oo kale ka dooranta waxaad leedahay tusaale waxaan rabaa mid rectangle ah rectangle-kii baan dooranaya ma waxaa rabtaa rectangle-kaaga in shape ee waxa jeeda in midab lagu dhex tuuro mise bilaamidaba waxaa rabnaa mid midab ku jiro fil midabku waa noocyo midabku waxaan leenaa akhtar nooga dhig okay waa naga akhtar meesha ka dhig weli waxaad aragtaa calaamada inay kudaba socotay sa iska goysa calaamada iski taho taa kaa gooday waxaad rabtaa inaad afargeeso kale ee waxa jeeda inaad seergalo kale soo gelisid seergalkaa kan ka dooro
haddii dowlad adeeg bashar ka qoodo halkay baad ku noqoto taaki kala aranta ama shaydiska deetina wax leedahay calaamad waxaan rabaanu hadduu alla idmo maxay gooba ah midabka la rabaa maxaa rabtaa midabka waxaan rabaa baad leedahay guduud oo kayba leedahay guduuddii baad samaynaysaa guduuddii baad samayn doonta oo taa halkaa ku taalla maasajidan goorma la adeegsadaa gadaalba waxaan ka wada gaari doonaa laakiin saasaa loo isticmaalaa silifan waxaad istiri interface kan baad sir ka baxmay page kan waxaad qoran doontaa counter plus tirada daaqad dheer baa kusoo bixda haddii rabtid inaad save gareysid yes baa leedahay yes markaad tiraadid waxaa kusoo bixda taakaad ku save gareys wax leedahay documentiga igu save garee waxaanaad igu save garaysaan baraktiis hana baraktiis one noogu save gare haddii rabtid inaad save taa meela sotaa tusaale kale waxaa rabtay inaad save garayn oo kale adu saasa daaqada loo adeegsanaya qoraal baad stiri fartaada stiri waawena tusaale oo kale waxaad arkaysaa imika haddaan idhaahdo qalab router imika haddaan soo geliyo right click aan idhaahdo waxaad arki karaysaa imika inay farteedu ay waaweyn tahay halka waxaa noogu qoran yar waxaan xasuustay roman mark baa inoogu qoray sumari halka yar dib noqdo roman mark yak waa inigu kaarkin kasumari aan adeegsan doonaa roman mark halka wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha oo la xidhiidha hadduu alla idmo maxay iOS keenina makhususay ligada haddaan imika qalabkeena router keena aan joognaa is leenahay fartoo kale maxay fartoo kale is leeday waaweyne ama yaryare waxaad ku dhufan doontaa halka kuu qoran tahay option option markaad ku dhufatid preference baad ku sii dhufan doontaa waxaasa daaqadaas kaaga soo bixi doontaa daaqada haddii aad rabtid inaad fartoo kale waaweyne ku dhufan doontaa halka kuu qoran tahay font dadna halkan waxaa kaaga qoran maxay halka waxaad ku arki karaysaa CLA gayna ama ma dhow meeshan configuration ku sameyna fartee rabtay inay kaaga soo muuqato sida iska dayso waxaa rabtay inaad bedeshid maxay sayskeeda akan baad sayskeeda doonti ka dhigaysa tusaale kale waxaad ka dhigi doontaa 20 oo kale hakan oo kale waxaad ka dhigi doontaa tusaale 20 oo kale bal waxaa iska bedelaa neegi doonaa haddaan imika iskudaha soo galno u fiirso fartiin aad bay waaweyneed saad garatay ma waa adiga arka tusaale waa iga waa iska saas elefanti waxaad rabtaa inaad sumo kale soo tiraa inaad soo dhaweyso kale halka calaamada yar kaaga qorantay sum ayaad ku dhufan doontaa waxaa si leedahay fogey sum in baad leedahay ilaa uu yaraanayo hadduu alla idmo waxaa kale inoo soo haray egestation kiikina weye maxay nama khusayso maadaama basigan marayno koobi iyo bistig weeya cawsaas daaqada loo adeegsan doonaa intaysan kusoo koobina videoga soo socda inshaallah waxaan arki doonaa basic configuration inagoo samaynayna waxyaala asaasi iyo iska basic configuration inagoo samayn doona saddexdaa marxaladood in la kala fahmeeye basic mode iyo decent mode iyo dependent mode saddexda in la kala fahmay iyo mar walba waanu ku celcelin doonaa oo practical markaad ku qabatay adiga niyadaada ku xifdi doona sababta loo baranayaa waxa waxay tahay mar dhow ardaygu waxaad arkaysaa in thesis inay dhiganaya haddana marku qalabkiina soo galo wuxuu kala garan waaya imanka mama goortii la qori jiray config ba sawa goortii la qori jiray maxay waxaasoo la bugun garaan sala yaabaya marka intaysan kasoo koobin.